horta marka hore sayliyahay baa mahadle. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye jaamacaddan Cirfaan oo sidaad aragtaan amaad arkisaan dee hawsheedii iyo dhismaheedu socdaan. Halkan haddii aan intaan ogahay dee ama aan maqlay warkeyga aan wax ka sheego waxna ku ogi kara maahe. Waxa weeye jaamacaddan Cirfaan dee barashadeedu waqtiga ay bilaabantay dee arliyahay ma laha Sheekh Daud Macalin khayr Allah siiyo oo dee hawshan hormuud ka ah aabihii ayaa markaa bilaabay inuu waxbarashada diiniga ah ka bilaabo halkan Carabsiyo ilaa waqtiga ilaa maantana sidii bay u socotaa oo waqfi ah oon cidna lacag la weydiinin. Waxa weeye raggii halkan wax ku bartay maanta waddanka Soomaaliland bari iyo galbeed Buurama ilaa Ceergaabo ragga maxkamadaha ku jira ragga macallimiinta ayay ka mid yihiin oo marag u baahnayn oo cid weliba og tahay. Anagu jiilkeegii aanu hayn markii waqtigii aanu nimid dee anagoo aan waxa liiyo waxaanu naqaanaa jirin baanu halkan nimid alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana macallimiin baanu kanaa dugsiyada sare jaamacadaha waxa kale oo jirta halkan maanta weliba waxa fiicnayd in gelin dambe aa timaadaan aagaasi u buuxsamaa caruurta oo jaamacaddu iyadoo saasaan dee hoosteeda uga sii dhignaa caruurtii aan u dhiganay duriyaanu qaaro kiraynay. Waxa weeye waxaa la waxaasoo dhan waa waqfi lillaahi tacaala waa loogu dhigaa. Dee waxay ku suurta gashay annaga oo macallimiintiia markii bilaashna loogu dhigayey maantana annagoo reelalahoo magaaladii degan kuwii dee annaguna naga yaryaraa iyo kuwa iyagii baanu halkii ka sii wadnaa waanay sii socon doontaa inta ilaahay doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka badan ee meel walba jooga ee jaamacaddan ka qayb qaatay. Maanta rajadii ugu wanaagsanayd baan joognaa hawshi baa socota. Waxay garab taagan injineer Maxamed Yuusuf oo isagu dee mas-uul ka dhiskan in alla inta waxaan ugu baaqayaa ka qayb qaadatay in ilaahay wax wanaagsan dee fiya akhiraba u siiyo. Waxa weeyaan wax laga shaqeeya diinta ilaahay baa ugu qaalisan. Subxaana ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dee inoo sheegay rasuulkiisa inoo sheegay wuxuu yidhi man yuriidu llahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxa weeye dee ninkii ilaahay khayr la doono diintaa la waafajiyaa dee inta ilaahay waafajiyay ina ilaahay hasii hawsi liga laabo. Inta kalena waxaan odhan lahay kusoo koobayaa war meeshani dee waa meesha caynkaasa sidii ilaahay dee ina farayna loo wado khayrkaa badan ee socda in inta hadhay laga soo qayb qaato ayaan aad iyo aad ugu rajaynayaa intii ka qayb qaatayna khayr Allah siiyo. Hadh iyo habeen baan u ducaynaynaa, hadh iyo habeen caruurtaasa u ducaysa, intii wax ku baratay baa u ducaysa. Inta soo socotana waxaan leenahay khayrkaa faraha badan leh ka qayb qaata. Wassalaatu wassalaam calaa man laa nabiyyi bacda. Sheekh Dawdigo horeeye u sheegay in waxaan joogaa goobtii dhismaha jaamacadda Cirfaan sidaa ka sheekeeyey intii waxaan baranayay meeshan iyo sidii wax lagu baranayay annaga qoodii dhisaanku ee anigu daan hormuudka u ahay waxaanu ka fikiray markii la dhisaangirinayay meesha in markii u horeysay Sheekh Daawud ilaahay khayra siiya ayaa dhulka ku deeqay oo weli waa dhulkan jaamacadda lagu talagalay. Dhismaha ayaaka in lagu ayaan doonayaa iyadoo waxaanu ka fikiray annagu in aan iswaafajino sidii islaamku ilaa dee bilowga wuxuu baranayay meelaha kala duwan taala sirkamta herar ka mid ahayd iyo ilaa dee makay madiniya dhulkaas oo dhan sidii islaamku wuxuu soo baranayay traditionalka ahay iyo san cusub ee imika ee dee kombyuutarada technologyga la socota inaan iswaafajino oo aynaan midna sidii wax sidii islaamku wuxuu baran jiray hore sidan dambana wixii wanaagsan ka qaadano aanu isu keenno dhisno noocaasa ayaanu ka fikirnay markii ugu horreysay. Deetana alxamdulilah ilaahay wuxuu nagu gargaaray inuusan dhisaankii jaamacaddan samayno oo aanu ku dadaalay inay labadaa iswaafajino ganasa taariikhood. Dad fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga ayaa ka qayb qaatay khayr Allah siiye. Aadna waa nagu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee tacabkiinii iyo wixii aad hanti hurteen dee horta waxaan ee dhashay iyadoo ay ku jirto tabaruc uu ahaa laba qaybood qayb xooga iyo qayb maaliyada. Dadkii maaliyada ka geysteeyay iyagu maaliyada bixiyey waxaa garab socday dad xoogooda ku deeqay oo kamid ah farsamayaqaanay kamid ahayen farsamayaqaanadu ay kamid ahayen kuuligu ay kamid ahayen shaqaale kala duwan kuwa gaadiid gaadliida xataa kamid ahay ama iska lagu hawado ama booyad hawado ama waxaan kuleyn gaadiid kala hawade ay kamid ahayen dadka sida rasmiga u qayb qaatay xoogooda ku deeqay waxay ka kalimayeen Buurame oo iyo Gebile Carabsiyaan ay joogno iyo Hargeysa intaa way ka yimaadeen ragga xoogooda ku deeqay dhaxaalkaysaan
ismihii soo saaray markii ugu horreysay aanu qiimeynay dhismaha wuxuu noqonayay milyan iyo boqol kun aynu ku qiimeynay anagu mee boqol iyo konton kun baanu ku qiimeynay milyan iyo boqol iyo konton kun lacagtana soo gashay actually marka la eego lacagtii soo gashay waxay ahayd in ka yar saddex boqol oo kun waarkaysan dhismaha anigu toddobaatan boqol kun shan toddobaatan way dhammaatay waxaa dhiman uun shanaatan twenty five percent unbaa imka dhiman in magaasa oo definitionkiya marka waxaas waxay ku yimaadeena dee barka ilaahay meesha geliyey iyo xoogaa faraha badan bilaashka ah ee ku jira marka cid walbana ilaahay khayro siiyo oo ka qayb qaatay waxaan leeyahay oon ku boorinaya dadkii saa gacanta ugu geystay inay mar labaad jeebadahooga gacanta geliyaan inta aanu soo inuu dhamaystir jaamacadda oo sanadkanba insha allah ee nagu bilaro waxbarashada insha allah ilaahay ay nagu gaaro alaa sayidna mawlana maxamed waynu aragnaa halkan aynu joognaa waa jaamacadda al cirfaan waa jaamacad tabaruc lagu dhisay waa jaamacad tabaruc ku shaqaysa sidaa uu jineerku sheegay dee halkii laga soo bilaabay iyo halkay maanta maraysana waynu arkaynaa nimanka imika halkaa sawirkooguma dhawaad ka arki doontaana ka muuqda waa inamadii ku bilaabay maalintii la dhigayey dhagaxa ugu horreeyay la dhigayey ilaa maanta waa kuwaa wada xoogoogii iyo waxoogii ayay ku tabaruceen dadkana dee inta wax soo bixisay maaliyad bixisayna waa la wada ogyahay waxaanaanu u mahadnaqaynaa oonu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay hawshaasi aan maalin iyo habeen aan u kala hadhin xoog iyo xoog baan ugu mahadnaqaynaa laakiin maanta dee waxaynu arkaynaa wixii halku soo gaaray aynu arkaynaa waxay u baahan tahay maanta intii ugu dambaysay waa hinjiyaa marka waxaanu u baahannahay maanta inaynu waxala dhan kasta aynu ka marno oynu intaasi dhammaystiranno jaamacadda diiniga ah ee waqfiga ah ee wax kasta oo aad ku darsata uu ilaahay khayr kaa siinayo sababtoo ah dee qofka wax ka barta ilaa intuu qofka wixiisa hayo adna ajarkaagii wuu kuu socdaa marka insha allah waxaynu ku dadaali doonaa inaynu mar labaad jeebka gacanta gelinno inaynu isku tashanno oo sida aynu horeba iskugu tashanay inaynu iminkana hawsha halkii ka sii wadno sidaa iyo guul wanaagsan ayaan rajay waan salaamayaa horta dhammaan dadka reer somalilan gaar ahaan intii jaamacaddan ka qayb gashay ee cid walba leh waxaan leeyahay wixii aad qabateen ayaan doonaa maanta inaan tusno halku marayo lacagtii aan iska qaadnay halkay gashay maalintaan bilaabaynay sidii ay sheekha ibraahim iyo maxamed ba injineerku maalintii la bilaabayay gambe lama hayn dadka ayaa la yaabayo lahaa war maxaa wax ku bilaabaysaan laakiin waxaan lahay tawakal cala allah ilaahay unbaa laysku ayunbaa lagu xidhmaa wataa maanta wixii ka soo baxayna dhammaystirkeedii ayaan maanta halkan u joognaa wax yar baa ka haday somalilan o dhan baa ilaahay uun isku ku kalsoono isku taxaloojisa inaguna si silegun baanu doonaynaa jaamacaddaasi waxayaabahaan ma doonayno inaan dadka tusno waxaa ka mid a oday iyo waxgarad dadku markay wax doonayaan hadday goorad waxay yidhahdaan iskuul noo dhisa iyagoo le malcamad noo dhisa arki maysa malcamadaana beyskii ah oo qur-aankii tarbiyadii akhlaaqdii iyo islaamnimadii dhabtahaad laga barta tanna waa ti jaamacaddii bari lahayd ee waxaasoo dhina noo sameyn lahad marka waxaan idinka codsanaynaa wax yar baa haday guushii waa in yar bay noo jirtaa inaad noo dhammaystirtaan dhammaanteen caruurteenoo dhan oo gobollada dhanna inay ka wada qayb geliyan wasalaamu calaykum waan nahay gudiga jaamacadda waxaan maanta halkan u nimeeyey deedegelinta jaamacadda sidii ay insha allah bidmillaahi kariim sanadkan u dhammaystiri lahayd ee loo fuli lahaa ee wax loogu badan lahaa muddo sanada hore ayaa la dhisayay jaamacadda dee waxaa laga soo bilaabay halkaa dhulka maantana halkay marayso saddexdaa dabaq ayay maraysaa shaqadeedu way socotaa oo madaba ma istaagin laakiin maanta waxaanu barnaamijkan u duubaynaa oonu halkan u nimi in laga bilaabo berito shaqadeedu ay ka saddex iyo afar goor laabato sida ay maanta ay tahay